halka aanu taaganahay waa goobta ay isku xabadeeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed, waa wadada Lake Street, waxayna u dhowdahay suuqa Soomaalida ee Carmel Mall. Sida booliska ee gobolka Minnesota halkan haatan sida aad u jeedaan ba gadaasheeda ay noo sheegeen, ilaa iyo haatan dhaawac ayaa jira, wax dhimasho ah ma aysan noo sheegin. Xabada dhacdayna waxa ay u dhaxaysa laba wiilo Soomaali ah, mid dhaawaca ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka, ilaa iyo haatan wixii faahfaahin ka soo baxay ma jiraan. Goobjoogayaal Soomaali ah ayaa iyaguna aad ugu xumaa wixii ka dhacay goobtani. Niyow, ilaa hadda report fuula lama hayo dadaa dhaawacmay, dadaa dhintay, dadaa wax gaareen. Maalin walbana uma adkaysan karno dhalinyaradeena Soomaaliyeed inay ku dhamaato xabad la isku dilaayo. Soomaaliya uga soo tagan xabad. Amerika waxaan u nimid inaan ku nolol yaroo macaan oo shaqaysano wax barano, ma fahamtay? In xabada aan isku ridno, isdhamayno uma imaan halkan. Marka waxaan dhihi lahaa hooyo kasta iyo aabo kasta, cunuga ay dhaleen ay mas-uul ka yihiin, ma fahamtay? Haddii ilmahooda ceshan karin waa loo celinaa booliis aa jooga waddankan. Booliis xabada ha la iska dhaafo. Iskoolaadka lagu noqdo waxa la bartaan ilaa aniga. Maalin walba xabad ma ku jiri karno inaad arag. Maxaa maqashay marka ka dhacay meeshan maanta? Meeshan waa la isku dhameeyaa ujeedaa, everyday la isku dhameeyaa Minneapolis. Maalin walbaba mid aa la dilaa, maalin walbaba. Waxaan u adkaysan karna maa, dhalinyaradeena way ku dhammaanaysaa meeshan. Dhalinyaradeena inay iska dhaafaan waa waxaan ay ka tanasulaan iska dhaafaan. Haddii kale waxaan way ku dhammaanayaan inay iskoolaad ku noqdaan. Jaamacada waddankan leedahay, high school ay leedahay, shaqo ay leedahay, wax walba ay leedahay. Waddankii oga soo cararay baahi iyo rafaad iyo dhibaato oga soo cararay. Yeah, we don't want to kill each other. ma fahmti anu waxaan ku waanin lahaa waa xumaato oo calool xumo inaan aragno dhalinyaro yaryar oo da' yar inay ku dhammaadaan. Hadda fiiri nin yaraa dhaawacmaa lagu leeyay, kalena waa saxriir, wixii dhan mana la yaqaanaa lagu leeyay qofka dilaa. Sababta ay isu dilayaan maxay tahay marka ayagu? Wallaahi ilaa hadda ma aqaana sababta la isku dilayo. Ilaa hadda I don't know why la isku dilayo. I don't know what's going on. Aniga laftigay xitaa waa yaabanahay. Ciidanka booliiska weli wax ay war ay noo sheegeen ma laha, waxaana wararka isla dhexmarayaan inay wiilal Soomaali ah ay xabada isku dhifteen, dhimashana aysan jirin, dhaawac ay jirto. Ciidanka booliiska ee gobolka Minnesota ayaa ku jira inay baaraan sidii ay u soo ogaan lahaayeen waxa keenay ay isu dilayaan wiilasha Soomaalida. Liban Xuseen, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, live Minneapolis.